barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qorshihii berbera lagu doonayay inay noqoto stationka bariga Afrika ee internetka fiber optica sidii uu ku bilaabmay mashruucaasi iyo ujeedooyinkii loo saqiiriyay iyadoo fulinta mashruucaasi ama hirgelintiisa 60 maalmood oo kaliya ay ka harsan tahay yaa ka dambeeyay shirqoolkaas waxaana la sugayay bilowga 60 cisho gudahood inay hawsha ku dhamaato nasiib darro siilaanyo 2 usbuuc dooran oo aan weli xilkii la wareegin ayaa habeen gurigiisa noogu yeeray 30 maalmood wuxuu yiri aniga idin yeeraya waxa idinka halaabay doonaa ma jiraan iska hor istaagii lagu hor istaagay magaalada Berbera inay noqoto xaruntii bariga Afrika ee ICT-da waxay keentay dib u dhac weyn oo bulsho dib u dhac weyn oo dhaqaale dib u dhac weyn oo tiknoolajiyada ay keentay Djibouti adigoo wasiir reer Soomaaliland ayaa loo arkaa inaad toos u hiilisay waqtiga inay xaq berberi lahayd Djibouti qaadato waxaa jirtay warqad aad qortay oo Djibouti isotaagi Telcom iyo dacwad ay wada galeen ay adeegsatay warqadda waxaad u dirtay oo ku socodsiisay shirkadda xarkaha ee isdiisay waxaad kale ku socodsiisay Djibouti Axmed warqad shirkadda aad markay dalka baatay ay u dhaarantay su'aalaha ka badan deegada marunta ayati ayme waxaas waa internal nidaam masaareed baa take out intaadeenan inaynan isku xumaan may waa warkiimka waxaas ay cajaadka ka masax maxaad kala socotaa cidda iska leh mulkiyadda shirkadda Samcable goorma la aasaasay masaalix qarsoon oo ay Djibouti Telecom ka leedahay Samcable-na de qarsoodi maaha oo way jirtaa taasina laakiin leesma lahayn waxay gaari doontaa ama ay noqon doontaa caqabad hor istaagta horumarinta bulshada reer Soomaaliland sidee ku suurta gashay in Somaliland oo leh badda dhererkeedu dhan yahay 850 kiiloomitir inay marti uga noqoto dalka Djibouti oo leh 150 kiiloomitir oo bada imise station internet oo Berbera laga dhisay ayaa hooy u ah shimbiraha maxaa sababtu tahay maxaad ka og tahay warqadaha xukuumadda Somaliland iyo Djibouti dunida u wada qoreen ee nuxurkoodu yahay in aan Berbera fiber optica la keenin harkaha Berbera laga baajiyay maxaad kala socotaa kolka la barbar dhigo shirkadda Samcable ee iminka xariga dhulka soo marisay 10 darajo ay dheer yihiin kootada 25 sano ee Samcable ma xalaal baa mise maaha ma jirtaa mise ma jirto dastuurka dalka Soomaaliland wuxuu ka qabaa ama in qof koox loo xiro hal ganacsi oo nooc doona waxa ahaade inuu keeno burbur dhaqaale inuu keeno waqti dheer una sidoo kale abuuro wax loo yaqaan cadaalad darro bulsho oo bulshadu bilowdo inay u aragto in qof dhiig miiranayo dadna si ugu dambeynta iska hor keento bulshada iyo dawladnimada laftigeeda iska hor keento maxaad kala socotaa halista ammaanka nolosha iyo ganacsiga Somaliland ee dhinaca xariga fiber optica ee uga yimaada dal kale waa maxay sirta ka dambaysa inay isku biiraan shirkadaha isgaarsiinta internetka bixiya ee Somtel iyo Samcable sharcigu muxuu ka qabaa dagaalka dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ee gudaha Somaliland ka aloosani door intee leeg ayay ku leedahay fulinta danaha ka dhanka qadiyadda qarannimada Somaliland Berbera qabuurihii xarkaha fiber optica isla barnaamijkan waxaad kaloo ku daawan doontaan waa maxay sababta loo hortaagan yahay
xadhigga faybar optiga ee mashruucii G2A maxaad kala socotaa inta qof ee mashruucaasi galaaftay hadda soo jooga noqo aanu ereyada kaga noqon lahaa garan maayo marka adaa iga sarreeya madaxweyne adu warqadda ka noqo sharafta qaranka iyo tayada midnaba istaayil malaa kuma may wadka noqonaysaa madaxweynaha iyo wasiirkii madaxtooyada iyo talisom iyo yadee habeen arrinka ka wada hadlayay taa wada hadal baa socday yaa waxaa la go'aamiyey shaqadiisa ku socoto saddex cishana waa shaqaynayay in shaqadii sidii lagu dhammeeyo taa markii la go'aamiyey caawa 12 anaa xilkii laga qaado ma dhabbaa inay jiraan ganacsato keligood awoodda sharciyata dowladnimo misyuus gareeya ama si khaldan u isticmaala yaa berbera ka hiiliyey barnaamijka baadigo